xildhibaanka Saleeban Daahir Yuusuf Dagax oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Arag ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay in uu fuli doono urur la yiraahdo Midnimo oo kamid noqon doona ururada siyaasiga ah ee u tartami doona doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Soomaaliland. Ku dhawaaqista ururkan ee xildhibaan Dagax ayaa ka dambeysay kadib markii dhawaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu daboolka ka qaaday in dib loo furi doono tartanka ururada siyaasiga ah, waxaana la filayaa in ay si joogto ah isu daba socon doonaan ku dhawaaqista ururada siyaasiga ah maadaama ay jiraan siyaasiin badan oo u ciil qaba in ay helaan ururo siyaasadeed oo ay siyaasadda dalka ka soo fantaan. Mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hadafkii taariikhiga ahaa ee uu ka jeediyey labada gole hoftooda ka jeediyey isaga oo ka saaray qodaxda arrimihii dadku tabanayeen iyo waxay sugayeenba. Aad iyo aad ayaan ugu mahadbalinayaa, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Midda ugu horreysana anigu aad u xiiseynaya weliba aan ku hambalyeynay waxaa ka mid ah in uu furay ama uu ka ballan qaaday inuu furayo ururadii siyaasiga ahaa oo dadka badankiisa Soomaaliland dhan ay u riyaaqday aadna loo soo dhaweeyey anuna dadka soo dhaweeyey u riyaaqay ayaan ka mid ahay. Sababaha maanta markaa keenay in ururada la furo waxa weeye waxaan soo galay doorashooyin kala duwan ilaa kuwan iyo kuwii hore aad bay u kala duwanaayeen. Doorashooyinkaas oo dhan waxaa ka dhashay xanaf iyo kala qaybsanaan iyo fadhi ku dirir iyo magaalada siyaasad xumaa ka dhalatay. Taasi waxay keentay in xisbiyadii la doortay ay dadku doorteen ee ahaa in lagaga baxo qabyaaladda iyo dhibaatada lagaga baxo ay horseed u noqdeen qabyaaladii ama ay noqdeen rukunadii qabyaaladda ama bayskii qabyaaladdu ay kasoo duulisay noqdeen. Taasoo waddanku markaa saa noqotay uu noqonayo uu gelayo xaalad aan deganayn aan wanaagsanayn horumarkuna uu yaraanayo. Waayo waxa weeye marka la waayo isku duubnaan midnimo iyo watashi la waayo waxa yaraanaya horumarkii. Horumarkii baa laga mashquulayaa waddanku markaa hoos buu aadaya markaa hoos buu soconaya. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu ugu dhawaaqay markaasi in saaxadda siyaasadda uu dib u furo oo la helo dhiig cusub iyo dad cusub iyo haddii kuwa laftigooda dib loo xiseeyo lasoo celinayo waxa u taalla markaa maanta bulshada Soomaaliland bay u taalla oo talada uu gacanta u geliyay madaxweynuhu iyagana dooran doona cod ku dooran doona. Waxyaabaha inuu ragaadiyo ee dhibaateen oo kale waxa ugu horreeya waa qabyaaladda weeye. Qabyaaladduna waxa nagu noqotay coronavirus oo kale nagu noqotay wax aad u xun bay nagu noqotay oo aynu daweyn karnaa bay nagu noqotay. Waxaana lagaga baxayaa iyadoo la helo hogaamiyeyaal ka daacada daacad ay ka tahay in aanay qabiil dabada ku haynaynin laakiin iyagu dadku ay u sinaanayo sinaanaya cadaalad dadka ku dhaqaya ayaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in la helo dad han himilo iyo higsi leh oo qalbiga daacad ka ah ayaa loo baahan yahay in la helo. In badan ba waxaa la maqlay Soomaaliland la wada leeyahay. Soomaaliland la wada leeyahay ma imanayso ilaa la helo ururo la wada leeyahay. Waa kasoo bilaabanto xisbiya la wada leeyahay marka ayaa la helayaa Soomaaliland la wada leeyahay. Laakiin inta taa ka horeysa waxa weeye maadaama ururadii iyo xisbiyadii ku dhisayna qabiil ama qabiil aynu ku baagaraynayno waxa weeye deyaan la filanin in magaalada Saxay markaa la helo xukuumado ku salaysan qabyaaladda ka madax bannaan. Taas waxa weeye waan iska riyoonnaa weeye markaa haddiin bulshada nahay. Markaa waxaa loo baahan yahay in la helo si loo helo Soomaaliland la wada leeyahay dal la wada leeyahay sinaan iyo cadaalad. Waa in marka hore aynu ka bilowna inaan helo ururo cadaalad iyo sinaan ku socda oo qabyaalada ka madax bannaan. Taasoo ay noo liidgarin kartaa in markaa la helo xisbiyo hadafkii ujeedada dadku lahaayeen matalaya oo dalka matala halkan taagan in kasii dhaqaajiya. Taasi waxay keenaysaa dowlado markaasi ka madax bannaan qabyaaladii oon qabyaalad ku salaysan in kana shaqeynaya cadaaladda iyo sinaanta dadka. Hadalka iyadoo aanan sii badin waxaan doonayaa halkan anigoo ah Saleeban Daahir Cabdillaahi kana tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa 8 sanadood u dambeysay. Waxaan maanta doonayaa inkasta oo sharciyan aanay habooneyn imika in la bilaabo urur siyaasadeed laakiin in mustaqbal ahaan aan u sii diyaar garoobino urur siyaasadeed sidii aan u furi lahayn marka uu madaxweynuhu digraatadiisa ku soo saaro ee uu ka dhigo diyaar in la furan karayo. Aniga iyo intay la raayigaa iyo asxaabteyda iyo dadka aan macaamilkooda leenahay maskaxda nahay in aan ugu baaqayo inaan isugu nimaadno inu furanno urur siyaasadeed ka madax bannaan qabyaaladda
islaam kaana Soomaaliland oo dhan u dhaxeeya Soomaaliland oo dhan wada leedahay in ururkaas oo jecelahay magaciisa iyo loo rabtumi doono laga tashan doono laakiin hadaan ku sii bilaabi doono ururka mideynta iyo horumarka iyo horumarinta Soomaaliland ummada Soomaaliland bidnimo urur mideeya Soomaaliland Soomaaliland maanta waxa weeye in doorashooyinka iyo hawlaha si dhacay ayaa kala qoqobay laguma kala tagin lamana kala tagin laakiin waa kala qoqobeen si kala qoqobnaanta loo imin in looga saaro waddanka waa in la helaa cid midaysa waxaan jeclay ururkan noqdo kii mideynayay ka saaraya qabyaaladda ka saaraya cunfiga ka saaraya kala qoqobnaanta isu keenaya meel marka midnimo la helo ayaa horumar la helaa marka horumar la helo ayaa nabad la helaa nabad marka la helo in la ilaashado baahan tahay wixii ka dambeeya oo kor loo sii qaado anigu halkaa kaga baxaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa inoo iyo xisbigaasi ururka midnimada iyo horumarinta ummadda Soomaaliland midnimo mabda uu ku dhisnaanayo waxa weeye Soomaaliland oo dhan inay sinnaan heshay cadaalad ninka ugu fiqirsan ilaa kugu taashisan in la helo saaxad siman oo qofku uu cadaalad ka helo marka cadaalad iyo sinnaan la helo ayaa horumar la gaari karaa anigu waxaan jeclay inuu ururkan ugu horeyn ka bilaaba dadka fuqrada ah ugu hooseeya maaha kuwa dhexe iyo kuwa sare midnaba maaha waxaan doonaynaa inuu ka bilowno qofka in middle classka waxa laga yaabaa in cadaaladii iibsan karayba halkan ama uu dee hawlo kale geli karay ama connections badan leeyahay laakiin ninka faqiirkii meel cadaaladii sinaanta uu soo maray ku adagtay taas ayaan u jeclayn inaan ka bilowno dhalinyaradu waxa weeye dee aniga lafteyga imankayn xagga wadayaasha usii siqaya marka waxaan filayaa aniga iyo intii iga weyn waxa weeye dalkan ka nimnay dee qurbaha marka la eego meelaha lagu xanaanayaa oo walahayaa waxaa laga yaabaa shaqooyin inoo fudfudud baa loo dhigaa halkan iyo afrikun baa lagu arkay nin 56 gaaray ama wasiir laga dhigayaa ama hawlo kala qabanaya inkastoo ilaahay dadka hadduu caqli ugu barakeeya shaqayn karayaan laakiin waxaa loo baahan yahay in fursada la siiyo dadka dhalinyarada ah oo ay helaan chance ay ku shaqeeyaan laakiin marka aabaha iyo aabihii baa meesha sii taagan yihiin ama doonayaan haddaad istiraahdo maanta agaasima doonaa ma wasiir doona ay kula jaanaj garaynayaan taadima soo baxay siduu adigu afartan jira nimada inaan kii xaafada ahaanaysa marka waxaa loo baahan yahay isu banayo in siyaasadda iyo shaqadaba la isku banayo qofka da-da weyn inuu banayo weeye oo shaqada ka fadhiisto ka siyaasiga inuu siyaasadda weyn gool ka lahada banayo weeye usoo shaqa tagu shaqo ka dhigta maaha oo shaqo usoo raadsado siyaasadda shaqo ka dhigta maaha waanu gool lahada yidhaa waxaa iyo waxaasaan siyaasadda ka gaaraya haddii aanu gool lahayn oo laiska magacaabo wasiir loo magacaabo dee waa nin mushahar dowli weyn weeyaan siyaasadda haddaad gool lahayn waxa weeye waxaad nimanba ka buuxinaysaa meesha marka fadlan dadka waaweyn waxaan soo jeedinayaa inay u baneeyaan caruurtooda iyo caruurta adeeradu iyo inaabtigu yihiin si ay shaqo u helaan oo iyaguna horumarkooda iyo ay uga shaqeeyaan iyo lafahooda dhalinyaradu waa soo goynaya biyo male wadooyin fiican male waxaana guri ina deegaanka lagu sheegaa in yahay kuwa ugu liitay Soomaaliya dhinaca qabadka waxaad isleedahay lagoyii deegaankeeda ku jirtay cayn kaa yihiin dalka dowladda waxaa kaa yar khaldan malaa xasano anigu meer ka xasan damayay laakiin xildhibaan baad ha laakiin waxaan leeyahay hal cod baan leeyahay halka cod haddii uu sharciin shaqayn waayo oo ay ka shaqayn wadeen dhinaca doontaha noqotay waxaan ka qaban kara malaha waxaa la isu casilooyaa haddii la iscasilo qofkunba soo buuxinaya